وناكسن كل عام وأنتم بخير تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال عيد وناكسن أيان ذي الله يحيي دمان دعوذي عشاء دعوانا يو وحنكو سوغانا هاي مسجد كا إسبهاي سيغا إسلام كا وكم إذا مساجد وهو وين مقالة مقدشو مساجد كان مانتا وحا سوى ذا جرأة لبدا ركعو سلاة عيد وهو غي مدعينها جمهورية فدرال كاهي الصومالية مدانا حسن شيخ محمود وإيو هليان حلي بانو كتر سن لبدا قولي iyo golaha wasiirada iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe iyo kumanaan kamida shacabka Muqdisho ayadoo ay tahay maanta maalintii koobaad ee Ciidul Fidriga isla marahantaana bulshada muslimiinta ah maanta ay si wada jir ah u ciidayaan ayaa waxa salaada ciida halkan ku wada dukaday madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud uu u jeediyay bulshada khudbad uu ugu hambalyeynayo isla marahantaana uu ugu baaqayo in ay iscafiyaan isna garab istaagaan loo muujiyo oo maxaan ku raadada dawladda war wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ayaa saacadda saakay aan salaada jumcaha ku dukanayna halkan masaajidka isbahaysiga islaamka ayaa xuduudda farantiga taagan safka hore dagaalka taagan dagaalamay xabad ridayo cadawgu ay meelo jidka u gelinayaan maxaa waa ay isku dayayaan inay gaadaan isku dayayaan inay guudareeyaan kana guuleysanayaan insha Allah ilaahay idinkiisa nimba intaas bixiyay walaalayaal idinku inaad dulqaad yar iyo dadaal iyo kalmadda saxda ah war haddaad hadlayso wax fiican dheh haddaadan wax fiican u tiraahdana haydina iska aamus waa tii maxaa waa xadiis waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka waxaan rabnaa walaalayaal soomaaliya dadka soomaaliyeed qalbigooda iyo dhagooda wax fiican aan loo sheego indhahoodana intii aan kari karno wax fiican hal la tuso haddii alla yiraah dowladnimada soomaaliya waa dhowdahay wax yaraa inoo dhiman khawaarijtaas hore iska saarno oo khayraadka dalkeenna uu leeyahay aan ka faa'iidaysano haddii aanan khawaarijta meel iska saarin khayraadka dalkeenna uu leeyahay kama faa'iidaysan dalkan waa dal hodan ilaahay uu qani maxaa nimca siiyey dhinac walba bad iyo bari bad iyo beer iyo bar intaba qani ka ah waaye laakiin nimanka khawaarijta ammaan darada lagu hayo iyo qaarkeen iska muxuu ahaa waxay walaalayaal soomaalidu waxay ku maamaado xigmada xasuusta ma xariisho war shalay haddii idin uu xoogaa yar ku istaagay iska cafi waad nooshahay waad socotaa waxba kaama hadlaysna sharaf iyo karaamaad leedahay ilaahay ayaa ku dhowray inaad qalbigaada ku taayatahay dhibaatada iyo xanuunka iyo murugada waxaa la yiraa lama iloobi karaa laakiin waa la cafi karaa aan iscafinno walaalayaal aan isu dul qaadanno insha allahu tacaala waxaa noo dhiman waa baryo kooban oo yar waana guuleysanaynaa ilaahay idinkiisa aad iyo aad ayaan markale ciid soomaaliyeed ciid wanaagsan kulla caam waantum bikhayr ciidan iyo ciidaha kale oo fara badan nabad iyo barwaaqo iyo nimco allah sidoo kale waxaan wareysanay qaar ka mid ah dadweynaha shacabka reer muqdisho ee masjidka isbahaysiga islaamka labada ragco ee salaada ciidda ku oogay isla mar ahaantaana ka qayb qaatay shicaarka muslimiinta waxayna ka hadlayaan farxadda maanta oo ah maalintii koowaad ee ciidul fidriga magacaygu waa ogwaas axmed saleemaan shide baada dhaqanka ee gobollada waqooyiga soomaaliya halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ummadda muslimka dhammaan meel ay joogto waxaan gaar uga sii dirayaa ummadda soomaaliyeed meel ay joogto soomaali waa mid laba maaha waxaa leeyahay soomaaliya sanadkaa sanadkiisa ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo anigu waxaan ka soo hoyimiyey horta nabadda waan soo lugeeyey alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa nabadgelyo dadka nabadgelyo darada sheegaya isagaa ka shaqaynaya ka nabadgelyo dara maanta sheegaya maanta waddanku waa nabadgelyo gaadhigii burca ka soo baxay ilaa Hargeysa maanta wuxuu ku soo galay Muqdisho isagoo nabad qaba waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee nabadda jecel ee wanaagga jecel halaga wada shaqeeyo ciidii hore maxaa ku ciidii hore boqolkiiba boqol bay ka duwan tahay ta farxad baa lagu ciiday roob baa lagu ciiday waxa weeye madaxweynihii qaranka soomaaliyeed mudane xasan sheekh maxamuud baan lu ciidanayo aan isku meel ku tukanaynaa gelintii horta maanta aad iyo aad waxaan maxaysanaa maanta gelintii ma soo koobi karo alxamdulilah aad iyo aad faraxsanahay alxamdulilah muslimiinta oo dhan waxaa leeyahay ciid mubaarak kullu bacaan antum bikhayr maasha allah alxamdulilah halkan waxaa ka salaamayaa walaalkii luqmaan oo halkan oo salaamaa iyo walaalay inta oo dhan daawo dibiga iyo daawo kale oo kala jiraan maasha allah iyo hooyaday macaan mun yahay cusbaana inta oo salaamaa ya alxamdulillah maasha allah ciid mubaarak antum bikhayr waxaan rajaynayaa in ciid badan farxadaan camal aan ku wada maasha allah alxamdulillah insha allah waxaan rajaynayaa in ciid badan farxadaan camal aan ku wada maasha allah alxamdulillah insha allah
عيد ما استعمل عيد ما دفع عيد الكورة سوارك عيد وكفر سنة الحمد لله صاحب إن شاء الله الحمد لله كفر سنة ما تقول كوي أنا مفتح مشتت عليكم ورحمة الله وبركاته معي عواس أنا علي ورسمة وحن ما أنت كشو إذا مساجد كوين إسمه هسيجا دمان ما تحدي ما تحبينه هي دمان يو حبنا هاي ما تحدي كدولة كترسن دمان وكشو بده دكني الشعب كبا ما شاء الله سيف فرحان له بش بش برواقة بكشو دكني سلادي حد نقولي مساجد كتاعنا حد كسي عم بحنا ما شاء الله دمان عمد إسلام كحاله يهاي إيد وناكسن كل عام وعمتم بالخير دمان وحال كان كسلام عيا صحابتي إهلدي قرابتي يفهم اللي جيبه أدب وسلام عيا السلام عليكم إذا كانوا وادين سلام يا دمنتي ما شاء الله سلام منا سلام منا سلام حق تلفيش حكا SMS دمان ومضى الصوماليات وحنوهم بلينا يا بلشادة بش الشوال صدق كل واحد لها عيد مبارك عيد الفطر والله هذه هذا أقوم فرح السنة هاي أنا دمنتي صلاة عيد كوكو مساجد كإسبهيس كإسلامك صدق كل مساجد كوا حماتنا اللي جدوا كذي مدحينا جمهورية فدرالية الصومالية مدن حس الشغل محمود halkaan aan ugu la dukaday waxaan ugu ciidnay halka sanabada alxamdulillah umada Soomaaliyeed dhamaan familyga iyo friendskayga waxaan leeyahay ciid mubaarak meel walba joogtiin ku ciidada dalka dibadaba iyo gobol meel walba joogtiin nabadkooda ciidada nabadkooda ciidada ciidada ciideeda ciidada ciideeda waxaan rajaynayaa in aan sanabada halkaan ugu ciidno iyo meelo kale ku soo qurux badan insha Allah wadankan waxaan rajaynayaa inuu sidaa in ka fiican amni u sii noqdo muddo sodon maalin ah oo muslimiintu ay soo naayeen maanta ay afurayaan maalinta koobaad ee ciid ul fidriga ayaana bulshada Soomaaliyeed waxa ay muujinayaan farxadooda ayaga oo isugu hambalyeynayo maalintan qiimaha badan Umar Kaartay telefishinka SMS masjidka Isbahaysiga Islaamka shirkada Beko waa shirkada ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya Beko waxay siisaa adeegyo koronto oo dhameystiran 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cade ee Muqdisho dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ee ku yaala magaalada wehel ka dhiga Beko oo mar walba isticmaalaya